Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashab taqiyyama habang soda wada halkani wa qabtila School of English. Asharka an manta idin wadno wa ashir aadi aadi important wa muhim wa wa ashir collocation lo yaqaano ama erayada sida ay isura raacan. Macnaha ayaa halkan aan ku baranayna ashir ah. Marka fadlan hadii aad nagu cusub tahay waxaad nagu soo biiri kartaa ama waad nagu soo biiri kartaa adigoo subscribe saaray channelka gambalalka la furanayo. Marka qaabka isu raacan oo kala tusaale ahaan hadda kaj ayaa meeshaan ku qoran. Erayga kaj waa qabasho. Kaj marka waa qabasho macnaha marka qaabkee ereygan kaj erayada kale loo raacsan karaa. Qaab ay isu raacaan jiro oo collocations loo yaqaano ama qaabka erayada isu raacaan. Erey kasta erey ma raacsan kartid waxaa jiro qaab ay isu raacaan ama loogu talagalay. Marka tusaale ahaan marka hadda halkan waxaan ku qaadanaynaa kaj ayaan uga hadlaynaa number 1. Kaj marka waxaan leenaa kaj waxaan ka bilaabaynaa halkan oo thief ah. Kaj a thief maxaa waay in tuug la qabto macnaha. Kaj waa qabasho a thief tuug in la qabto. Sidoo kale kaj a fire dib markuu meel qabsado waxaa leedahay kaj fire dib ayaa qabsaday. Okay waxaa ku xiga kaj a cold hargab. Macnaha hargab aa ihaayo ama hargabkan inaan kugu qabasii marabo waxaa leedahay I don't wanna to catch my cold hargabkayga inaan kugu qabasiiyo ma doonayay. Okay sidoo kale catch the flu. Fluna waa hargabka lahaa marka I don't wanna to catch the flu ama my flu hargabkayga inaan kugu qabasiiyo ma doonayay ayuu leeyahay. Okay sidoo kale catch attention. Attention waxaa lahaa dareenka marka qofka dareenkiisa inaad qabatid ama qof kale dareenkiisa macnaa catch attention aleeda. Okay sidoo kale catch a ball. A ball banooni. Banooniga ama kubadda inaad qabato markaa rabto waxaa leedahay catch a ball macnaa ama kubadda qabo ayaa leedahay. Catch eye isha indhaha markaa isku qabanaysid macnaa catch your eyes markaa leedahay indhahaaga isku qabanayay noqonayaan catch eye. Okay catch your breath. Breathna waa neefta la marka neefta stage waa macnaa catch breath sidaasay noqonaysaa. Okay sidoo kale catch a train. Trainna waa tareenka marka I wanna to catch a train waxaan doonayaa inaan tareen qabsado ama aan tareen raaca sidaas ayaa loola jeedaa. Catch a busna bus inaan raacdo kale marka sidaan arkayno sidaas ay isu raacayaan sida hadda aan soo sheegnay. Marka qaybtan waxaan uga hadalnaa catch iyo qaabka loo raacsan karo. Qaybtan ku xigta waxaan uga hadlaynaa safe. Safe waa seef gareyn in la seefo macnaa tusaale ahaan seef money lacagta inaad seef gareysid inaad meel dhigatid. Self strength maxaa waay inaad xoogga macnaha kaydsatid ama xoog inuu qofka u keysada awooddiisa macnaha. Self light macnaha light waa dabka ama iftiinka marka iftiinka inaad seef gareysatid tusaale ahaan hadda batteriga oo kale waa self light macnaha inaad dabka aad dhowratid oo macnaha aad ilaashatid. Self energy oo kale waa lamid energy-ga tamarta in la seef gareeyo la ilaaliyo. Safe time time waa waqtiga markaad waqtiga in la seef gareeyo oo la ilaaliyo ayadana sidoo kale. Safe in la badbaadiyo la ilaaliyo someone's life qof noloshiisa oo kale tusaale ahaan waa safe markaad rabto inaad adeegsatid saanaa u isticmaalaysaa. Safe a seat maxaa waay someone's seat macnaha qof booskiisa in loo ilaaliyo macnaha loo seefo. Okay safe the travel you are safe travel macnaha inaad nafsadaada aad ka ilaaliso oo ka badbaadiso travel dhibka. Save your breath. Breath macnaha noloshaada macnaha neeftaada oo kale tusaale ahaan inaad ilaashatid oo seefsatid. Safe electricity maxaa waay electricityna waa korontada marka safe electricity sidaas ayaa iyadana la leeyahay. Okay qaybtan kale markaa umaano waxaan ku baranaynaa keep iyadana waxaa leenahay keep inaad ilaalisid ama aad dhowrtid iyadana waxaa leenaa keep an appointment ballanta qofka inuu ilaaliyo markaa rabto waxaa leedahay keep the appointment ballanta ilaali. Keep going waa keep going macnaha sii socosho ama sii wad waa keep going waa naqaana. Keep calm macnaha tartiib waa deganaan deganaan macnaa ama aad dhowrto deganaanta aad ilaalisid. Keep quiet waa lamid iyadana sidoo kale keep quiet maxaa waay iyadana inaad deganaanta ilaalisid ama aad dhowrtid. Keep in touch iyadana sidoo kale waa iska warhayn ama in layska warhayo laysla sii jiro. Keep an eye on somebody. Keep on eye. Keep an eye on somebody macnaha qof inaad isha ku haysid oo xaaladiisa aad ku wareysid. Keep one's job
كي بونس جوب محاو يقف إنو شغدي سئلا شدا يا بحالغو ده كي بونس جوب أوكي كيب ذا جينجي محاو معنى إنا سرفيد أما عاد إلا سؤات إزبدل كاتو سالحان كيب بروميس بروميس معنى بلانت إنا إلا لسوك كيب بروميس محاو بلانت إنا إلا لسيد ود معنى عاد غرسيد كيب السكرت محاو سكرت نوا سرطة سيدوك السرطة إنا إلا لسيد إنا كافا كان سيدا سيانا قنسا أوكي قيب تعمل كأيضا سيدوك لوحان وحال لينا ماني إرغان ماني معناها محار راعي كارو أما إرأي ذير راعي كارو تصالحان ماني إسبندي نعنى إسبندي ماني إن العقد لبيحيو لقرش كريو سيف ماني العقد إن لإلا عليو لسيف كريو ميك ماني العقد إن لسميه سيدوك لي آن ماني إن العقد لكسبة أو الله سبحانها آني نمر كامو شوها كسبة شو ريس ماني أوكي إنفستي ماني إن العقد لإنفستي كريو أو لو مالك شو give money lacagta in la bixiyo la dhiibo waste money lacagta la lumiyo oo lagu falaado oo la lumiyo sidoo kale get money in lacagta la helo kala tusaale ahaan get money waa in lacagta la helo kale sidoo kale borrow money maxaa way lacagta in la amaahsado oo la deynsado sidaas ayaa laga wadaa marka money ayagana ereyadan aad arkayso ayaa raaci kara okay qaybta sidoo kale waxaan u hadlaynaa break erga break waa jibin break in a GBC the law sharciga sharciga in a GBC number 2 sidoo kale break a leg look in a bash asiso ama handi gacanta ama waxyaabaha la midka break promise a promise ballanto kale in a macnaha a GBC oo ballanti aka baadi break a record macna record ki in a macnaha GBC break the ice baraf ka jibi markii lagu dhahayo waxa loo jeedaa bash siina waa dhig kara break the ice waa eregan a phrase no one qadaa oo hadalka billaa waa macna break the rules in a shuruucda ama sharciyada ee GBC break the news na hawaay warka ina shaaca ka qaadid oo hadaa fursid break free macna sidoo kale break habit dabeecad iyo kale break a code a code ki ina GBC ama number ki meesha ku xirnay aydana sidaas ay noqonaysaa okay sidoo kale halkan waxaan uga hadlaynaa bay bay waa bixin eraga tusaale ahaan bay credit card in credit card la bixiyo bay cash in lacag la bixiyo bay a fine fine ganaaxa ayaa lahaa in ganaax la bixiyo bay the bill in la bixiyo lacagta ama biilka bay the price in qiimaha la bixiyo bay attention macnaha price sorry bay rentine in kira uu bixiyo qofkan tusaale ahaan renti waa kirada bay a visit macnaha someone a visit of inuu qof booqdo okay bay a compliment macnaha inuu qofkan uu bixiyo maxaa la yahay complimentiga sidoo kale bay respecti xushmado kale tusaale bay respecti markaa leedahay waa qofkan inuu qofka kale oo xushmeeyo bay attention qofkan inuu feejignaado oo macnaha qof fikiraayo oo noqdo sidaas ay noqonaysaa okay halkan waxaan uga hadlaynaa hayadana make erega make waa sameyn tusaale ahaan make a decision go'aan inuu qofkan uu sameeyo ama uu gaaro make progress na horumar inuu gaaro make a list inuu list oo diyaariyo make money inuu lacag sameeyo make friend list tusaale ahaan inuu saaxiib badan sameysto make a promise inuu ballan oo sameeyo make breakfast inuu quraac oo diyaariyo make a phone call tusaale ahaan inuu telefoon oo call gareeyo make a mistake inuu qaladaad sameeyo make a dinner inuu casho oo sameeyo macna a decision ag go'aan yahay barayaan saaxiib marka qaybti aan uga hadlaynay ficilada ama erayada loo yaqaan collocationiska collocationiska halkaas ayaan maanta ku joojinayna waana erayada israacraaco oo isleh midba mid ayuu leeyahay tusaale ahaan hadda markaa era soo qaadano I make exercise iyo I do exercise erga make waa sameyn do na waa sameyn laakiin ma dhihi kartid labadooda mid aadan isticmaali karin ma jiro oo ma dhihi kartid I make exercise ma dhihi kartid waxaa lada ay do exercise labada eran waa isku mid laakiin way kala leeyihiin macnaha marka insha allah halkaas ayaan uga eegahay intaan casharka casharkiisa xog kulmayno halkaas ayaan idinkaaga tegina insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh